soo maalidu siyaasadda gaadiidka siyaasadda ay haysato keliya waa qabiil ama beelo siday u dhasheen ilmana loogu talagalay siyaasadda qalab loogu talagalay ama agab loogu talagalay siyaasadda ma in lagu hadlo doorashadeennu mar walba waxay qalqalka u gasho ayaa tilmaano baahantay hada sanadka dhowey dalku qarka wuxuu u fuulay khatar qaba qalalaas inuu galo waxaana keenaya nidaam aan dhisnayn nidaamku ma dhisno kulanti wanaagsan daawadayaal wariga waa maxamed cabdi xalaare kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka soomaaliya xasan macalin maxamuud waxaan waraysigan ku eegi doonaa ugu yaraan saddex qodob oo kale ah siyaasadda guud ee dalka isbeddelka loogu magacdaray soomaali heshiis ah dunidana la heshiis ah iyo howlaha hortabinta leh ee u yaala wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka wasiir xasan macalin soo dhowow waad ku maasan tahay inaad waraysigan naga aqbasho ma raba in aan ku weydiiyo taariikh nololeedkaaga laakiin bal marka hore aanu ku bilaabno siyaasadda meesha aad kasoo gashay ugu horreysa xaraare maxamed waa afka maadsan tahay waa dhowahay waa ku faraxsanahay inaad waraysato siyaasadda waxaan kasoo galay muddo hadda 15 sano laga joogo anigoo halkan jooga waddankan ingiriiska la yidhaahdo ayaa waddankii waxaa ka dhacay soomaaliya dhihi jiray oo waddankeygii aan ka imid waxaa ka dhacay wax weyn isbeddel weyna waddankaas markaan kasoo tegayay dhowr sano ka hor waddan wuxuu ahaa sagaashameeyadii kooxaha soomaalida ahu iyo hogaamiyayaashoodu ay isku baacsadaan laakiin markaan siyaasadda gelayay halkan aan joogay waxaa soo kordhay in si kastaba ku yimaadaane ciidamo ajnabi ah oo itoobiyaan ah inay soomaaliya soo galaan waxaan kamid ahaa marka dhalinyaradii ama raggii waaga asaasay 2007 asaasay ururkii dhihi jiray ururkii dib u xoreynta soomaaliya ama isbaxaysigii dib u xoreynta soomaaliya asaasay ayaa kamid ahaa halkaasaan siyaasadda kasoo galay xilkii dowladeed ee ugu horreeyay aad qabatay muxuu ahaa markaa siyaasadda soomaaliya waxaan noqday 2009 waxaan noqday xildhibaan iyo wasiirka wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa noqday oo aan muddo sanad iyo wax la jiraan dhahay marka halkaasuu runtii xil aada u weyn ayuu ahaa oo aada muhiim u ah waxaa aad tahay wasiir dowlaha madaxtooyada soomaaliya xil weyn ayuu ahaa wax badan ayaan leeyahay waa ku bartay wax aan theory ahaan u garanayay ayaan practically camali u arkay ama si haato si dowladnimadu u shaqayso ama haato calaaqaadka dowladaha diblomaasiyadda siyaasadda fahamka xataa aan ka haysto bulshadeyda soomaalida iyo siday u dhisantahay laakiin xilli kooban ayaan ahaa wasiirka xildhibaan waxaan ahaa 2009 ilaa iyo hadda sanadkii tagay ayaan ahaa 12 sano xildhibaan waa noqotay 2 jeer wasiir ayaa dowladda ka noqotay laakiin dadka soomaaliyeed inta badan xasan macalin waxay ku xusuustaan xisbiga daljir oo 2017 kaalin firfircooni siyaasadda soomaaliya ka qaatsi oo xitaa la dhihi karo inay iyagu sameeyeen natiijada halkaas kasoo baxday xisbigaa halka ugu dambeeya horta
xisbiga daljir waxa uu qorsheed u ahaa ama hormuud rabay inuu noqdo in maladiisana ku jirtay dadka bulshada Soomaalida in ay siyaasadooda in ay gaadiidka siyaasadooda inuu noqdo xisaabta siyaasadda ama ururada siyaasadeed waxa aan yacni bediil uga dhiganaynay ku bedelayna waxay ahayd Soomaalidu siyaasadda gaadiidka siyaasadda ay haysato keliya waa qabiil ama beelo siday u dhasheen ilmana loogu talagalay siyaasadda qalab loogu talagalay ama agab loogu talagalay siyaasadda ma aha lagu hago adduunyadana mataqaana kama shaqeeyo waxaana meelna ka shaqaynina soomaaliya kama shaqayn karaan qabiilku dood weynaa soomaaliya ka jirta dowruu leeyahay ama kaalin uu leeyahay laakiin kaalintiisu kaalin siyaasadeed ma ah siyaasaddu waa inay aragtiyo inay metesho waaye iyo interests inay metesho marka gaadiid in looga dhigo siyaasaddii dhalashadii iyo dhiiggii iyo reernimadii maahan reernimadu waa social structure-ka bulshada Soomaaliyeed waaye shaqada ay qabataahona wax waa la yaqaanaa oo waa shaqo wanaagsan ay bulshada u hayso waxaa ka mid a dee dadku waa isku aqoonsadaan waa isku qaraabaystaan waa isku guursadaan waa ku xididaan waa ku noolaayeen shaqo fiican iyo hawl fiican uu qabiilku bulshada Soomaaliya u qabanayay markaan aragnay in siyaasadda Soomaaliya looga shaqaynayo reernimadii ayaa waxaa damacnay inaan ka bedelno sidaas oon dhahdo siyaasaddu ha ahaato xisbiyo iyo ururo iyo aragtiyo iyo associations ha ahaato runtii marka daljir isku daygaas ayuu matalayay maadaama marka sistemka waddanka uusan xisbiyaysnayn ama ururaysnayn ama uusan political party system uusan lahayn si uu ku shaqeeyo way adkaatay anaga laftigeenu waa nagayn laakiin waxaa rabay inaan noqono waxa la yidhaahdo qorseedayaal uusan meesha banu iska jir waa nagay laakiin inaan u taagnaano ku gaamino ururkaasu marka waa shaqayn kari waayo ama ururnimada dhan in la xisbiyeeyo siyaasadda Soomaaliya way shaqayn kari weysay lanahu waxa weeye talada dalka daljir dee gacantiis kumaysan jirin daljir gacantiis kumaysan jirin laakiin aragtideenu way ahayd dalka in la xisbiyeeyo hadda xaguu ku dambeeyey su-aashaadi ahayd hadda wuxuu ku dambeeyey dee maadaama sistemkii uusan shaqeynin toban sano aan isku dayayna in laga shaqaysiiyo welina himiladaas nagama bixin maaragtay daljir iyo xisbi kaleeto oo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda uu hogaaminayo ayaan afar sano ka hor isku biirinay oon kasoo saarnay xisbi la magac baxay ama urur sida saxda la yidhaahdo urur la magac baxay UBD oo ah isku keentaanka macnaha labadaas urur dabcan weli xisbiya siyaasadeed oo nidaam siyaasadeed ku dhisan maahayn waa hadda iyo qorshayaal iyo nidaam aan ubaahanahay inaan hirgelino dalka keenno halkaasuu wuxuu ku noqday maaragtay isbahaysigaas ayuu galay isbedelkan marka hadda waddan ka dhashay marka ayuu hadda qeyb ka ahaa daljir isbedelka oo iman doona wasiir laakiin xisbiyada iyo dhaqdhaqaaqyadooda keliya waxaa la arkaa xiliyada doorashooyinka ay socdaan oo howlo kale oo looga baahnaa ama xitaa ururada aan idhaahna ma qabtaan xiliyada aanay doorashada jirin ma oran karnaa waxa loo sameynayo ururada kaliya inay tahay in xalal siyaasadeed lagu gaaro kana wasiir ku noqoto horta sideeda mid
urur tu semua isbio madisna, yani part madisna. Hal lugu garu hal di leh itu, in lugu garu, yani dia hadaf dia hiwab hadaf kalau di sana. Isbio siasat political parties, kalau di sana to gain political power. Wow, ni kalau ke amat se, dia di itu, gua nak sen lugu garu kau, albab pun siasat dah. عرفت حمار سن إيش لو قال هاي قري تقال إيوه ما عرفت أي حمار واحد كله طب إيش لو قال هاي إن لو قال وترتن السياسة دي أو فرن أو لو قال لكن سومالي ما بيسن كده إن وهاي عندهم ب ما عرفت أي بحركة أي مرشحين تو شخص إسوس شرحه يعني مرشحين بل مرشحين بل مرشحين بل وايا رعيان أنت حزبيه وصعد هذه لبعتن مرشح السوشيال عن سنة مدن بيسوق لها فحال لقيا الله بيسدها يا فرناي ما قعيو ورشي كناي وانت بدل انت و على انت عصوي ويسي جيستي ان هذا حلو سو جيستو بحواي ان اللي رحلو سر رسمي لكن وان نظام كسياسة ضل كو الا جريو وان وان حركي حركي اللي صورنا للحزبيه وورورده والإلكترال لوج وين لك يا رو وين نظام كيورن وين لا بيسو هذا ماستو هذا ماستو مركا ورشدي إنه مر والبا وحي قلق لك وقش آيات المعروفة هكذا هذا سنة كدوي ضل فقر كوف وري قطر قبل على العصير وقلب بحال كيني نظام عند سنة نظام كم عند سنة مركا فجدي إنه حي تهاي هنا يستعصوا قليل تمرد ما يستصون قليل ومرد تعصوا قليل كده من لغور تبع نظام سبينسن وحد بالله باللعبه سيدات شيك تبع لاست ميلي دان لبلابين حد بالله باللعبه سؤالا كودا ومريا دي كوجي سمو وجي هور كورتبين تله ديمقراطيين تا يدور شوينكو دالكو حد وهي كوجيران يعني هي ابا هور كورتبين تله هي كوجيران وحد الا باللعبه أيام مشي سيدي إذا قرر ديا هذا أو ما لحنا دلكا لفتي والصهر فريسقط أو شركة إذا قشرة ويكملها حد عنك هذا لنا والميسك عن فريسنا أنت عن لاست من الساعة دي وضم بيسا أنت عنك ورها أيونا معركة أوروب كان هذا عن قوت المامعي أقولها هذا الجبر يوحى إسكا إسكا بيسوري ور اللي جري بي دي بي اللي جري حتى حزب زيار حمزة وقتل سنة واحد يقول ها ويبي يسكون نغذي سنة قرن يسلبوا حكم وغطهم لو ينكون نيدالك يعني نظام كحزبية تقصد بعلا وعجرت قوة بهاية حزبية ذا نسكو بيرو حدونا يعني دحلان حزبية هو يضوها يا مدحوينة مرتا مركي او وحكى عليه سكسيشن كا مركي دي أورلا بيسو أورو كذا مركي بس دي organizational بس organization كاسو وحاب الله وطلع جلا to uplift the person صح وح هداني اللي كرنا وح وقف يعوم هاي قف كمرك عز قف فرديها وجاميها وح هذا عزبي قال يبر كوكنات وده كان ما قا بقول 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 ده وصل كده kan kale to hada wadanka ka kale conservative ka laa boqol sano in jira meeqa prime minister soo martay meeqa hoggaamiyayaal soo martay waa cabirka ama halbeeg ugu wanaagsan in yaani political organization kaasu inuu yeesho intaas oo taxana ah oo tirsi inuu yeesho waxyaabaha halbeegyada lagu cabiro inuu guuleystay ee ka mid tahay